qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dega koonfurta magaalada Hargeysa ayaa taageero ballaadhan u muujiyay musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen iyo gudoomiyaha kumeelgaarka ah ee ay dhowaan doorteen garabka Jamaal Cali Xuseen, iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. Waxa hadalladoodii ka mid ahaa shirkan oo aynu ku soo dhaweynayno gudoomiyaha kumeelgaarka ah ee xisbiga Uxud, injineer Xasan Cismaan Awaadan iyo musharaxa. Wax wada qabsi buu dalku u baahan yahay, wax kala jiidasho iyo isdafir iyo maanta iscadaadin uma baahna. Waxaan leeyahay dalka sidaan ha laga daayo, ha lagu soo celiyo miyirqabkii uu ahaan jiray iyo nabadgelyo ha lagu soo celiyo baanu leenahay. Isagu iska leeyahay meesha dhalinyaradii soo saartay markuu ururka ahaa ee golaha deegaanka ee maanta fadhida. Waxaan idin leeyahay samriye iman Allah idinka siiyo, waxaad se raaci doontaan gudoomiyaheenna cusub ee injineer Sabce iyo Jamaal Cali Xuseen oo musharaxii uu runtii beel ahaan, cuqaal ahaan, madax dhaqameed ahaan iyo haddii ay baydanki leeyahay aqoonyahan iyo siyaasiyiin intaba waa la wada fadhiyaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu taageersannahay oo aanu soo dhoweynayno musharaxa, madaxweynaha xisbiga Uucid iyo gudoomiyaha cusub ee xisbiga Uucid. Runtii waxa ayaan darro ah xisbi jira oo haddii ay baydanki leeyahay dee xisbigii ugu weynaa ee dalka maanta, odaygiisii inuu maanta isagu gacantiisa ku sidqeeyo, taas waa ayaan darro. Aqoon maaha in badan ayuu xisbigu madaxa ka bukay. Madaxu hadduu ku bukana lugaha iyo gacmo kuma shaqeeyaan. Marka marixii maanta aynu ka bogsanno ayuu horta baalki cagaas ku taagaya oo damiir qabkii ku soo noqonaya. Tacab badan baa xisbigan ka galay ummad badan oo qaranka Soomaaliland oo meelo kala duwan joogta ka tirsan. Meel qura kuma koobna tacabkiisu. Tacabkiisu mar walba wuxuu ka imanayahay qaranka Soomaaliland, waana xisbi qaran. Maanta xisbigan qaran ee xisbiga Uucid xaaladiisu halkay marayso iyo dagaalka lagu hayo iyo cidda dagaalka ku haysa way noogna way noocadday. Xisbiga Uucid cidda dagaalka ku haysa waxa weeye xukuumadda madaxweyne Siiraayo iyo xisbiga kulmiye. Maal gashaday raggii la soo baxay, raggii hantidooda ay ku dhammaatay, raggii weliba golaha dhexe ku jiray ayaanu hayn. Maantana wax talaana lagama gelin. Wax tala ah oo naloogu yeedhay ma jirin. Haddii dee uu Faysal yidhi keligay baa leh xisbigii, dee ma soconayso. Waxaanu gudoomiye u dooranay Sabce. Haddaanu nahay raggii xisbiga lahaa ee maal gashaday, musharax iyaguna waa Jamaal Cali Xuseen. Awalba xisbiga dee hoggaankiisii iyo odaygiisii buu ahaayey. Ninaan riixi karayn baa isiri riixoodi wax weyn, dimir riix bay xusbiga dee wax weyn. Wax shaqsi leeyo jeebka lagala soo baxayo sida moobilkayga horta ma hadda xusbigu. Xusbiga dee ummada wada leh si fool xun ayaa lagala loola hadlay wax weyn. Iminkana waxaan u dooranay gudoomiyaha xisbiga ee rasmiga ah awalba. Dee odayga koowaad buu ahaa, musharaxaygu waa Jamaal Cali Xuseen oo isna aad baan u hambalyeynaynaa. Waxa weeye inaynu ku hambalyeyno gudoomiyaha cusub ee loo doortay shalayto taariikhdu markay ahayd bisha 8-deedii soo maheen shalay ee lagu doortay Mansoor Xasan Cismaan Awaadan iyo musharaxa xisbiga cadaalad iyo daryeelka Jamaal Cali Xuseen. Waan idin hambalyeynaynaa si wanaagsan oo gobonimo laanu idin hambalyeynaynaa. Waxaa ii dheer intaa, dalku waa dalkeennii, maaha dalka in khalqa laga geliyo nabadgelyo la darro la abuuro. Dalku dalkaa degan ee nabadii caanaha lagu joogo ay dadku dhibaataysan inay abaaraha ku jiraan, ilaahay abaarta ka soo jabiyo horta. Cirkana raxmaad khayr qaba Allaha ka siiyo. Waxaan leeyahay xumaanta iyo khilaafka iyo dhibaatada reeraha aad iyo aad baan uga xunnay maamulkaana, waanu cambaaraynanaa. Abdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.